adduunyada wax badan oo ka yaabiyo waad arkaysaa. waxaa geeriyooday nin caan ku ahaa farshaxanka dharka kaasoo la oran jiray Karl Lagerfeld. haddaba ninkan oo asagoo asal ahaan ka soo jeeda waddanka Jarmalka muddo badan deganaa waddanka Faransiiska ayaa intuusan dhiman ka hor ku dardaarmay in hantidiisa oo idil la dhaxalsiiyo bisadiisa ama mukulaashiisa taasoo la yiraahdo Schubert. hantida uu ninkan ka dhintay oo gaaraysa 200 oo milyan oo dollar ayaa waxaa lagu wareejin doonaa bisadiisa. haddaba bisadan oo iyadu ah 7 jir ayaa waxay noqon doontaa xayawaanka ugu qanisan dunida. bisadan ayaa iyadoo yar waxaa loo keenay ninkan sanadku markuu ahaa 2011 waxaana looga keenay dalka la yiraahdo Burma. haddaba bisadan oo iyadu ah bisad ku soo kortay nolol raaxo leh ayaa waxaa la sheegay in ay leedahay 2 jaariyadood oo u shaqeeya oo khaas ahaan iyada uun ka warqaba. waxaa kaloo ay leedahay chef ama cunto kariye u gooni ah iyo bodyguard ama nin waardiye u ah. bisadan ayaa sidoo kale waxa ay caan ka tahay baraha bulshada iyadoo 170,000 oo followers ku leh Instagram-ka halka ay 50,000 oo followersna ku leedahay barta Twitter-ka. haddaba su'aasha ay isweydiinayaan saxaafadda dunida shalay ilaa maanta ayaa waxay tahay yaa dhaxli doona bisadan marka ay dhimato, maadaama aynu ognahay cimriga bisadaha inuusan badanaa dhaafin 20 sano. daawadayaal hadduu idin cajabiyo muuqaalkayaga fadlan noogu soo jawaab qaybta comments-ka. haddii aad ku cusub tahay channelkan fadlan ha hilmaamin in aad share garayso, subscribe garayso. wabillahi tawfiiq. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.